dhismahan xabsiga oo socday muddo sanad ah waxaa xarigjirkiisa maanta ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed xubno ka socda beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabaddan xariga looga jirayay xabsiga weyn ee magaalada baydhabo waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolka baay jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan oo ka warbixinaya dhismaha xabsiga iyo qaybaha uu ka kooban yahay awalna waxaan lahayn hal qayb baan lahayn qaybtaasoo la ilaha qaybta baydhabo waxaa ku soo korortay qaybta guud waxaa soo korortay laamaha c a d meeshay laanka ahayd qayb bay noqotay taraafiko qayb bay noqotay laanta ilaalinta canshuuraha oo waxay noqdeen ayadana qayb bay noqotay qaybihii marka waxaa soo baxay qaybo badan baa loo gudbay gurigii loogu talagalay khayr allah ka siiyo waana uga mahadnaqaynaa qoladii dhistay iyo maamulkii koonfur galbeed wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xasan xuseen maxamed xasan eeley iyo xildhibaan maxamed isaaq afraale oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa dhinacooda ka hadlay xarigjarka xabsiga maanta bayahay amisom yaan way ku codsadaane sida haddaa tishay guddoomiyaha degmada gobolku shan hiriyin degmooyinshay shan hiriyin amisom wayba ku codsadaane inay furto gobollada inay cadowga la dagaalanto cadowga boodata surun inay kukiid umada yaa ku codsadaan maa inay mahaay shareedya ammaan yoon lahayna saarno ammaanta way faylataan haddii walla qabado inin ammaano faylataan waybaa codsadaane marfadaana xarumaha dowladda shareed inay la waardeeyo bacdu salaam eed iyo eed aan ka faraxsanna gurigii dhowr sano ka hor shiidajay la dheki ini geeka lanki dheki ee madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ah uusan nin furaayo eed iyo eed aan nin farxad geliyaas aan wali fadaya inaan ku hadalo sadde arrimood keliya arrinta koowaad wali injeediyey ciidamada unu xukumaano oo qaybasho shal duwan ee geeka liindhisi xaruntun suurado badan inay xaruntun unana niindhisi iyo onin ka dhisanayne waddanku nabadiis walbadan ku shaqayni wali fadaana xaruntun geeka laku tabaa wali ku dambooyo inay shaqada sii lama laabnan gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismaha xabsiga isla markaasna ugu mahad celiyey dowladaha caalamka iyo intii ka qayb qaadatay dhismaha xabsiga magaalada baydhabo ciidanka mahadnagaana unka ciidanka mahadnagaana dadaalkuis dalka kuwada ee walaalaha amisom gaar ahaan dowladda etoobiya oo dalku marban hugulmitay dhibaatooyin ku badan baduntii dadkan ciidan kaalmaytay yaan ciidanka mahadnagaan wali rajeeyane ciidamada booliiska iyo militariga iyo amisom iyo rasuulidda iyo ahaan koonfur galbeed inay inti gaamo is qabsadaan cadowga dalku ku korayaan nibada hadda baduntii alxamdulilah qabna laakiin nibad in la ziyaadiyo fadaan cabdulaahi nuur aadan tv ga caalamiga ee saab tv magaalada baydhabo